madaxweynaha dawladda federaalka Ethiopia Mrs. Sahlawoka ayaa booqasho laba cisho qaadan doonta ku tagtay dalkaasi Djibouti iyadoo madaarka dalkaasi Djibouti ay si heersare ugu soo dhaweeyaan xubno horkacay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Djibouti iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada madax kala duwan oo ka socotay dawladdaasi Djibouti waxaana booqashadan waftigan ay horkacaysaa madaxweynaha dawladda Ethiopia ay la xidhiidha iskaashiga qotada dheer ee saaxiibtinimo ee ka dhaxeeya dalalka Djibouti iyo Ethiopia sidoo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Gale si heersare ugu soo dhaweeyay qasriga madaxtaas oo ay u istaageen Ethiopia ka tirsan ciidamada jamhuuriyadda Djibouti xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale oo ka tirsan dawladda Djibouti waxaana soo dhaweyntaasi kadib madaxweynaha dawladda federaalka Ethiopia ay kulamo kala duwan la qaadatay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Gale iyo xubno kale oo ka tirsan dawladdaasi Djibouti oo ay ka mid yihiin golaha baarlamaanka dalkaasi Djibouti halkaas oo ay booqashooyin kala duwan ku tagtay madaxweynaha dawladda federaalka Ethiopia Mrs. Sahlawoka booqashadan madaxweynaha dawladda federaalka Ethiopia ayaan ahayn kuwii ugu horeeyay madax kala duwan oo ka socota dalkaasi Ethiopia ay ku tagaan jamhuuriyadda Djibouti oo mar walba iyagu si meeqaam sara u soo dhaweeya madaxda kala duwan ee ka socota dalkaasi Ethiopia waxana safarkan madaxweynaha dawladda federaalka Ethiopia uu la xiriiray xiriirka iskaashi ee dhinacyada amaanka mandaqada geeska xasiloonida nabadgelyada wadajirka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ka dhaxeeya dawladaha Djibouti iyo Ethiopia Major Mohamed Ahmed, Excellency Madam President, welcome to the Republic of Djibouti.